alaabtan weelka noogu jirto waa shambo natural waaye oo timaha lagu dhaqaayo. Waa shambo natural oo guriga aan ku sameysanay. Masha Allah, timahana aad ugu fiican. Timaha wasaqda ka dhaqayso oo nadiifinayso oo timaha clean gareynayso marka hore, sidoo kalena timaha bixineyso, nafaqo siineyso, timahana xoojineyso oo awood siineyso, timahana shayni iyo qurux ka dhigayso. Waa shambo ayada dhandheela tiran. Hadda ka bacdi marka haddaad timaha dhaqanaysid, shambada sidaan u sameyso oo iskugu dardarso adigoo gurigaaga joogtid, insha Allah waad ka heli doontaa. Taasina waa hubaal haddii aad baratid shambadan. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno shambadan cajiibka iyo sidaan u sameysanayno walaalayga. Sidoo kale walaalayga, waxaan idinka ilaawaa haddaad ka cabanaysid sidoo kale timaha inay kusoo go'ayaan ama ay salka kasoo ruqayaan ama timaha ay ku daadanayaan oo kaa jajabayaan, shambadan isticmaal. Insha Allah timahaas daadanaya oo salka soo ruqayo way kaa joojinaysaa insha Allah. Ilaahay idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Nature Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Nature Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina hadinii 11 kilo cusub sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga walaalahayga. Maanta waxaa inoo wada shambo cajiiba oo natural, maasha Allah, oo nafaqadeeda iyo wixeeda dheelitiran yihiin oo timaha bixineysa. Hadda warka layn kuma badinaaye, war hore waa soo dhameeyey qaybta hore videoga. Insha Allah shambadaana samaysanaynaa walaalahayga. Kana bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka samaysanayno sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillaah, shambadii ayaan samaysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar aan shambadeena iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaan u baahan tahay shambo ayaa u baahan tahay. Aniga waxaan isticmaalayaa shambadan anti dandruff shambo ayaa ku qoran. Midaan ayaan isticmaalayaa. In shambo ku taalo ayaan isticmaali kartaa. Wax yaroo shambo oo qiyaas ayaan ku shubanay weelkeeni walaalahayga. Shambada ayaan wax yar qasaayaa, kabacdina waxaan ku darsanaynaa hal qaando biyo cada ayaan ku darsanaynaa. Waa biyihii caadiga ahaa oo tuubada aan kasoo shubay oo hal qaanda ayaan ku daray. Intaan ayaan isku qasaayaa walaalahayga oo si fiican isku dhex gelinayaa. Waa shambadii iyo biyihii cadaa oo halka qaanda ahaa, intaas ayaa weelka inagu jirto. Marka si fiican isku qasaynaa ilaa haddee alaabta inoo xumbeyso oo haddee maasha Allah inoo noqoto. Marka si fiican isku qasaynaa. Waan soo qasay shambadii walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa waxa caaga noogu jiro. Waxaa waaye waa dacarta diyaarsan waaye, aloe vera gel waaye walaalahayga. Hal qaando aloe vera ayaan ku darsanaynaa shambadeenii inoo qasneyd oo weelka inoogu jirtay. Aloe verada midda xataa waa isticmaali kartaa markaas freshka ah oo geedka kasoo go'day. Haddii aan middaan aada heli karin, haddii middaan kuu taalana isticmaal. Mid allaala middii kuu taalo ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadu waa inaa aloe vera heshaa. Marka intaan ayaa haddana isku qasayaa oo si fiican isku dhex gelinayaa walaalahayga. Waan soo qasay aloe veradii shambadii, waan soo dhex geliyay walaalahayga. Ujeedin hadda siday u xumbeynayso maasha Allah. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waxa mashiinka waxaa noogu jiro. Waa sonkor aan soo shiiday oo hal qaanda waaye. Sonkortii caadiga ahayd oo shaaxa lagu karsanayo waaye oo aan soo shiiday oo bowdar aan ka dhiga waayo walaalahayga. Sonkortii halka qaanda ahayd waan ku darnay. Haddana waan isku qasaynaa oo si fiican ay isku dhex gelinaynaa sonkorta. Maasha Allah ayay timaha ka dhigtaa aada u bishaa, timaha weyna bixisaa walaalahayga. Insha Allah hadha yeelsanayna sheenadan. Waa sheeno fadhiso waaye, ila soo tijaabiya adinkaaba u bogi doontiine. Waan isa soo dhex geliyay sonkortii iyo shambadii, sidaasay noogu soo baxday. Sidoo kale waxaan haddana ku darsanaynaa waxa caagan waxaa noogu jiro. Waa kaabsulkii tinta waayo walaalahayga la marinayay. Kaabsulka maasha Allah fitamiin waaye, timaha fitamiin uu siiyaa, wuu bixiyaa sibitanka googaana wuu ka dhameeyaa. Hal xabo kaabsul ayaan ku darsanaynaa. Kaabsulkaana meelaha shuubinka ayaa lagu gadaa walaalahayga, meelahaas ayaa ka helaysiin. Marka kaabsulkii waan kusoo darsanay halka xabo ahaa. Haddana kaabsulkii iyo waxaan isdhex gelinaynaa shambadii ayaan si fiican isku qasaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhex gelinaynaa. Kaabsulkan waxaa waaye waa fitamiin plus nafaqo waaye, aada timaha ugu fiican yahay. Markii aan kaabsulka aan kusoo qasay maasha Allah shambadeenii ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday walaalahayga. Sidaasayna diyaar inoogu tahay shambadii naturalka aheyd oo aan samaysanaynay maantay walaalahayga. Shambadeena haatan keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa shambadan? Waxaa samaynaysaa mar allaale markay timaha kaawiso qowaan ayaad samaysanaysaa oo isku dardarsanaysaa. Intaada timaha dhaqanin ka hor ayaa intaad diyaarsatid, kabacdina waa qaadanaysaa musqushaada tegaysaa, timahaaga ayaa kusoo dhaqanaysaa
oo ku soo nadiifinaysa mashaallah timaha si fiican u dhaqaysa walibo way nadiifinaysa wasaqdana way ka dhameeyneysa taasina waa hubaal u jeedinaad sidee u xunbeeyneyso waxbana kama bariyeyso shaambo kaliyad oo banaanka laga soo gado oo madaxii lagu dhaqo wax ay ka bariyeyso malahan tan ayaaba ka fiican ba waayo ayada waxaan ku darsanay alaabo mashaallah na jiraala oo nafaqo oo dabiiciya oo timahan aad ugu fiican marka waxa waa shaambo nafaqeysan shaambadan hadaa mar timaha ku dhaqatidna uma baahanaysid timaha inaad gadaal aa uga raacisid doobi shaambo ama nafaqo timaha lagu dhaqo sidii aad u taqaan qofba si uu yaqaana dadka qaar waxay dhahaan nafaqo dadka qaarna waxay dhahaan doobi shaambo oo ah markii timaha shaambada lagu dhaqo ayaa dib looga raaciyaa calaashaan marka adiga hadba sidii aad u taqaanid alaabtan ayaa waxay kaa kaafinaysaa doobi shaambaha ama nafaqada waayo iyada waxay tahay nafaqo balaas shaambo waayo walaalahayga insha allah marka ila soo tijaabiya oo ka faa'iideysta walaalahayga alaabtan waa alaab cajiiba maasha allah ani ahaan waa u bogay markay wax ii tartay maasha allah oo timahayga aan wax uga dareemay ayaan adinkani inii soo gudbiyay aniga waxaa inii soo tijaabina halkaa inii ma keenay alaabta inaba caadi maaha shaambadan cajiibkaana walaalahayga sida u wada jeedeen waxaa ka samaysanay haddii alaabo marnaba aan lagu gaarin xagga timaha waxaa kamida sonkorta sonkorta timaha way bixisaa marka hore sidoo kale timaha way bishaa shayni qurux badanna timaha way u yeeshaa ama dhalaal sidii aad u taqaanid timahana way xoojisaa dacara iyadana ku darsanay dacartana haddii xagga timaha laguma gaaro timaha nafaqaysiisaa deg degna way u bixisaa dacarta haddaa timaha ku wadid muddo laba wiiga waad ka dareemaysaa timahaaga taasina waa hubaal walaalahayga sidoo kale waxaan ku darsanay isagana kaabsulka fitamiinka oo timaha ayaan ku darsanay kaabsulkana timaha wuu bixiyaa wuu nafaqeeyaa fitamiin uu siiyaa googa sibitanka timaha salka kasoo ruqo waxaasoo dhan wuu ka biyaa maasha allah timahana wuu israaciyaa wuu isku dheelatiraa marka maxaa ka filaysiin hadde saddex shay oo inaba caadi ahayn ayaa meeshaan iskugu tagay haddaa alaabtan toosa aa ugu dhaqatid timahaaga waa ka dareemaysaa mar walbo aa dhaqanaysidna aa ku dhaqatid timahaaga adiga ayaa ka dareemi doontid insha allah ilaa idinka sada walaalayga waxaan ikaga tegayaa sidaas io nabadgelyo waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh iyo anigoo inii sido video kale oo cusub walaalayga videogaana sii sheer gareeya asxaabtiina la wadaaga channaalka haddaa ku cusub tahay inoo subscribe garee minanka minankaaga waaye soona dhawow.